wasiirka horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland Dr. Xasan Ismaaciil ayaa qalab caafimaad waxa uu ku wareejiyay isu duwayaasha wasaaradda caafimaadka ee gobollada bari ee Soomaaliland. Waxaana warkan burco ka soo diray Jaama Saleeban Cumar. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Dr. Xasan Ismaaciil Yuusuf ayaa qalab caafimaad ku wareejiyay isu duwayaasha wasaaradda caafimaadka ee gobollada Togdheer, Sool, Sanaag, Buuhoole iyo Daadmareed. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Dr. Xasan Ismaaciil Yuusuf oo ugu horeyn ka hadlay madashii uu ku wareejinayay qalabkan caafimaad ayaa mas-uuliyiinta ku wareejiyay qalabkani kula dardaarmay inay ilaaliyaan qalabkani isla markaasna ay uga faa'iideeyaan bulshada. Baartaas si halkaa ku timi Ilaahay un baa ogaa. yaali tacab khasaare alaab alaabta halka ilmada ku wareysanayna waa laba nooc tog dheer guuri waxay u leedahay alaabta labada gaari waaweyn saaran oo dawo iyo iyo qalab caafimaad ah oo cusbitaalka u gaara inta kalena waa tibida alaabta tibida waa qalab qaaliya howl badan baa soo martay waxaa laga faa'iideeyo alaabta yaa inta makhsiin lagu xarayo sanad ama laba sanadood kadib iyagoo weli stoorkii ku jira ayaan u imaanay waxaa laga faa'iideeyo ummadda lagu shaqeeyo isu duwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Aadan Malay iyo agaasimaha guud ee cisbitaalka Burco Dr. Cabdi Suudi oo ina halkaasi ka hadlay ayaa wasiirka caafimaadka Soomaaliland uga mahadnaqay qalabkan caafimaad uu soo gaadhsiiyey gobollada bariga Soomaaliland. runtii maanta farxad weyn baa noo tahay haddaan nahay caafimaadka gobollada bari. maanta waxa wasiirku nagu wareejinayaa qalabba kala duwan oo iskugu jira qalabadii tiibida lagu dhaagnaysgelinayay ee dhakhaatiirta ka caawinayay inay ogaadaan xanuunka tiibida waxaa kaloo wasiirku nagu wareejinayay haddoon nahay cisbitaalka Burco qalab caafimaad oo kala duwan oo iskugu jira kombyuutarro qalabkii qalliinka iyo qalabkii lagu manutirgarinayay beeshaniska sariirihii iyo firaashyadii waa qalab cisbitaal kaste u baahan yahay oo dhammaystiran runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa wasiirka horumarinta caafimaadka dadaalka ugu jiro inuu horumariyo caafimaadka Soomaaliland. Wasiir, waxaan kaa ballan qaadaynaa qalabka aad keentay inaan cusbitaalka iyo qalabkii sida u shaqeyno ama caafimaad ahaanba saaxiibadana waxaan leenahay halka ka sii wada oo si ay caafimaadka shaqa Burco u shaqeeyeen ina qalabka nagu ilaaliya inta degmooyinka halena u helaan qalabka. Eega sirayga waxa weeyaan xarunta la dhigayaa dadka masaakiinta ee TB-da qaba ee awal suuqa lagu baadhan jiray taasi dhici mayso maanta kale waa bilaash dhakhtarku markuu sawirka diro islamagaaba shaashadda laga eegayaa qof kale inuu qaaxo qabay inuu qabin haddii awal mugti baa jiri jiray oo shaashadda dhakhtarku markuu ku yarda waqo wuxuula jiro oo ku eegan ku tijaabiyo tii maanta ma dhacaso wasiir magan ruuxaati iskriinka kombyuutarka ayaa laga daawanayaa CD baa qofka lagu siinayaa waana bilaash waxaana lagu adeegayaa xarumaha TB-da iyo xarumaha General Hospitaliska Emergency-ga dhammaan waa lagu adeegayaa. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo Maayor ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday oo iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in qalabkan caafimaad uu wax weyn ka tari doono baahiyaha caafimaad ee ka jira cisbitaalada gobollada bariga Soomaaliland. Aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa wasiirka iyo dowladdaba waxa la arkay wixii horumaray ee gobolka. runtii ku tacaluqa maanta dee la keenayo waa soo dhaweynaynaa. tani waxay markhaati cad u tahay sida ay uga go'an tahay xukuumadda uu galwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in ay wax ka qabato baahiyaadka caafimaad ee ka jira dalka. taana waxa markhaati cad ka ah xulashada ama doorashada uu madaxweynuhu doortay wasiir khibrad u leh shaqada caafimaadka oo waxa weeyaan tallaabooyinkiisii horeeyay inay imika ay ka mid yihiin kuwan aynu maanta joogno. mudane wasiir, adiga iyo wasaaraddaada iyo madaxweynaha qaranka waa idin ka mahadnaqaynaa deeqda aan soo gaarsiisay. Jaamac Saleeban Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.